وفتي كسعودة هيدا الشغالة الدولة دا وقامين ايا قاسماء واحدة قرشين تي هيدا الشغالة الدولة دا عبد الرحمن حسن عبد الله وما المهم بد ديوان قرين تي الشغالة الدولة دا كو دا يمقالة دا عير قابو ايا ما انتا كلا لقا تي سدو وياشا يا مسؤولين تي اللامات الدولة دا اي قبل كاسناقا كدي مركي وكلا كاسي سورد ما دينا وحا هل كاسي ورباهين تي كلاها اللي عبد الرحمن حسن عبد الله يا قاسماء واحدة قرشين تي هيدا الشغالة الدولة دا يا سدو هيدا الشغالة الدولة دا قبل كسناق عبد الرساق ورسمي دكتر وغورين وحيشان يطبان كي بيشان كابلا بانتاي بيشان ما انتا داماتاي كابلا بانتاي حارون تهاية دا شقالها الدولة دا ولوغو سو ديوان قليا شقاليه قبل كمرودو شيح اردان وحالوغو حيكسي قبل كساحل قبل كتوغدير قبل كسول ما انتا وحي كسعو تا قبل كسناق ورنتي انو رجين ان اينا شقالة كودو صدح بقوليو كنتمي يكدوان قلينا هدي الهي ادمو سيفي عمبي شقادو سعوتا waxay ka socotaa xarunta gobolka ee xafiiska hay'adda shaqaalaha dawladda oo runtii shaqo badan ka haya technicalina team ka yimi hay'adda shaqaalaha oo well trained oo diiwaangelinta hore soo maamulay ayaa halkan goobtan ka shaqeynaya insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in bari iyo maanta ay ku dhamaato shaqaalihii laga tago ee runtii system ku soo celiyo amaba shahaadooyinkiisa iyo ID-yadiisa iyo wax ka qaldamaan waxa la sameyn doonaa in week laga furo xaruntii hay'adda shaqaalaha dawladda oo halka shaqaalihii laga taga lagu diiwaan geliyo isudawayaasha gobolka Sanaag oo runtii kula shirnay xarunta barsaabka ee gobolka Sanaag waxa goobjoog ka ahaa barsaab ku xigeenka gobolka Sanaag runtii si fiican buu kulankaasi u qabsomay waan runtii kulan la isdirdir gelinayo oo laga wada hadlayo hawlaha shaqo u ahaa isudawayaasha intii xafiis leh runtii way shaqeeyaan maalin walba waan kormeeraa waan is aragnaa wixii caqabadaha oo jira iyo wixii tabashooyin hay'adda shaqaalaha ku saabsan waan ka wada hadalaa wixii sharciya oo nidaam ah waan u sheegnaa haddana insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa sidii iyo si ka wanaagsan inay hawshu u sii socon doonto annaguna waa dadaalaynaa idana waxaan idin faraynaa kolba wax kasta waan idin sheegaynaa waraaq baan idin soo qoraa waan soo ogeysiinaa xafiisyada inta badan annagaaba tagna gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo shaahidda shaqaalaha dowladda ku ammaanay dardargelinta shaqaalaha ay ka wado gobollada Soomaaliland aynu isugu nimi halkan shirkan hay'adda shaqaaluhuna ay noo qabato noogu timi iyadoo hawsheedii wadata laba maalmoodii nala joogtay runtii aad baan isu dhaweynaa hay'adda shaqaalaha agaasimeyaasha ka socda ee kala duwan waxaa ku soo dhawaada gobolkiina weeye waana heega baanu idin nahay waa kuwa situation halkaa wada fadhiya badankoodii hawsha wataana diyaar bay u yihiin inay qabtaan waxaanuna ku ballanay run ahaantii aanu leenahay waayamahan baan isu sheegaynay inaanu wii kasta anagu maalinta arbacada halka sugun maadno shiro iska wareysano hawlaha gaar ahaaneed run ahaantii aad baan idinku mahadcelinayaa hawshiina waa wadan kartaa shaqadiina iyo barnaamijkiina uu in soconaya Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceyr Gaabo.